dabaya qajiilal markuugugu darorayo curaashada daruurtiyo intaan dhibic u soo daadan dabayl soo horaysa jirto lagu dareemaye onka dininiglayniyo hufada wadata degantu meelaan durugsanayniyo markuu helo dooleedkaaga war duulaanka laagtiyo si aan kula taagin dadku dixda iyo waxaa laga durkaa meeshii dooxaaye naqdaydayga kaliishii intaa doogsin dhaawaanayso dalmaseeya roobbaa urtiyo dirirkee cawleede markaasaa intuu roobku da-o malku daaraaraaye oo laga durduurta nimcada malma dabadoode markaan duluucda weedhaydu tahay idin dareensiiyo baarlamaan dadweynuhu si xora u cod uga deeqay gole shacab ku soo doortay oo dacad lagu keenay dadka iyaga ma soo marino way naga daboolayde markaantii shalaytiyo daraa dib u daaraasayno iska doora mooyeen bulshadu dookba ma lahayne dariiqaynu hayniyo waqtigan dacalka loo jeedo walow way didmadii qaar qabanan cabsidu daynin dardargelinta hawlaha socdee laga dareemayo kasoo dabacsan doorkii hore dowgafgahaye dirqii ugu codeeyo jujub waxaadan doonaynin iyo daba ka riixiya tiyaatan laga daayo dimuqraadi baa curan sidii dunida qaarkeede dac kastaba ha noqote wixii dan iyo khayr noa nogu deeqallahay ou dad soo daalay bannahaye weli duluucdii gabaygaygii baan sii dalan daline doorashadu dadaal bay rabta dadahayn badane u diyaar garow bay rabta loo digtoonyaaye dulmidaysan bay doonaysaa ma isku dumnaane dow lagu dhaqmana way rabtaa xeer dadka u simane dood iyo afkaar bay rabtaa daacad loo yahaye doorashadu waxay doonayseen idin dareensiiyey waxyaabaha ay diidina haddaan kugu daarayaaye xoog lagu dayay diidaysaadeedna ku aftuube nin jeclay si wow daran yihiyo damaca qarkiye dulmigana ma yeeshiyo runtii hoos wax loo dadooye qaran dumisna woo uga daraa ruux danaystaaye weli duluucdii gabaygaygi waan sii dalaan daline degganaanta nabadeed si aan loogu jeebin dirka dadkeennuna bisaylii darteed dowya uga daadan ama been intii lagu daldalo shacabkan loo duubsan aman dabiya ole loogu shidin laysku wada dooxo shaqsi gaar anigoon durquminoon xisbina daarin anoon cidina i diran anigoon qarash ku doonaynin damiirka dadka u sheegi yidhi weer dardaaranaaye bulshadu dareen sii yidhi dow cadaaladahe qof kastoo isdiiwaan gashay oo dalabka soo dhiibtay inkastoo calooshiyo la daday damaca laabtiisa dusha laga qiyaasta haddana ruuxii daacadaaye si waliba doodiisa iyo hadalka dirdiran waa dariiqay wada leeyihiin dul xil doonie duruustay akhrinayaan intaadanaadba ugu deexin marka loo dareere cod bixin duurkii loo faylo
دقدق لو مباني حقال قود دلالي ويني سدا انتي لغو ديو دير اللغو ايو او دبي عديو شخصي قوة دار ازيزو دميركي وداني روح له لغا دار مايو اون قبيالت لو دور بيدين لنا دفاعين منا عن دنبيان عضين لغو دول كلين اون دناها هوسيو قبيل روحنا لغو ديدين هلا دورت الروحي ودنا شعب كان ديغانكم وحييقو ما سودبيني واني دارينكي دريقا هدا ودا مروسا وحلا قدرتو ديغانكيو دادكي ساهر ماري ديغنا ويحوراني شرعي دولة لاغو سودي سنة وين داديني غوف قستابا شقال اللو ديريو دعال كيلو ديو دادكا كلا حساب تامي وحو هولا دايا عاية هلا دورت الروحي ودانا شعب كان ديغانكا هلا دورت روحي ودانا شعب كان ديغانكا دالكو وهاريه هلا دورتو